ashirki golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta waxa uu ku qabsomay habka maqalka iyo muqaalka fadhiga 18aad ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana shirarka kaga qayb galayeen xubnaha golaha wasiiradu habka maqalka iyo muqaalka iyaga oo ku sugan xafiisadooda waxaana tani ka mid tahay tallaabooyinka lagaga hortagayo caabuqa coronavirus ee dunida faraha baan ku haya jirkan golaha wasiirada ayaa waxa lagaga hadlay muhiimadana la saaray laba qodob ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa joojintii qaadka xukuumadda Soomaaliland ay joojisay muddada kooban iyo waliba sidii dawooyinka iyo deeqaha kala duwan ee ka hortaga caabuqa coronavirus iyo dawooyinka lagula tacaalo ee ay xukuumaddu soo iibsatay kuwa dadku ku caawiyeenba ay u soo gaari lahaayeen Soomaaliland ugu horeynba madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasii ka hadlay maanta waxay noo furmaya kalfadhigi oo maanta cudurkan adduunka sareeyay ee COVID-19 awgii uu shirkeynu nagu qabsoomayo inagoo meelo kale fog fadhina habka muuqaalka ah internetka aan ku gelayno ama video conference-ka ajendeenu waa ballaaray maanta waxaana ugu xoog badan cudurkan saameeya iyo sidii loogu hortagi lahaa qaadka oo aan joojinay muddo kooban oo hawshiisu badan tahay sidii loo sii xoojin lahaa sidii dawooyinka ku soo jira jidka ama ay soo iibiyeen dad reer Soomaaliland oo hanti leh ama idinagu caawiyeen bal sidii uu inoo soo gaari lahaa oo iyana mashkalada oo qalabkii la soo iibiyey dadku u baahnaa oo meel yaalla oo ay diyaaradihii soo qaadeen yaraadeen gaadidkii badduna raagayo markuu jaana ka soo qaaday fog bal saana sida ugu dhaqsaha badanna wax soo daadaweyna ayaynu eegi doonaa ugu dambeyna habka wacyigelinta sidii aynu xoojin lahayn ayaa iyana inoo taala markii uu shirku soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamaca shirkan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ugu horeyn golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyey halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayay qaadka kontrabaanka ay dalka la soo gelinayo isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankana la horgeeyay sharciga iyadoo ay hore dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland looga mamnuucay in laga joojiyay qaadka si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus waxa kale oo golaha warbixin dheersiiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xilsaarayd isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku hawlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen iyo sidii looga taxadiri lahaa in xanuunkani uu dalkeenna ku faafo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba ugu dambeyn waxaa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Al-Huda iyo masjidka Geed Goble ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo hakiyay salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus taasi oo ay muujiyeen in ay la xajeclo weyni ay ka hayso dadkooda iyo dalkooda maadaama uu cudurkani ku fidayo isu imaatinka Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.